kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Iraween. Dadkii hore u degnaa dhulkii ay lahayd wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, oo saaki ku waabareystay ayaga oo laga rarayay halkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana xirtay wadooyinka soo galo wasaaradda arrimaha gudaha oo ku taallo degmada Boondheere, wadada ka baxday sidoo kale wadooyinka sida tooska u soo galo, iyadoo halkaasi lagu arkayay ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Dadka ayaana ku waabareystay ciidamada dowladda ka tirsan, kuwa oo xalay saq dhaxa lagu daadiyay wadooyinka galay sidoo kale kuwa ka baxo. Dhammaan waxaana xiran wadooyinka ka agdhow, sidoo kale waxaa la xanibay dhaqdhaqaaqa gaadiidka, waxaana gudaha ka socdo burburin, iyadoo dadkuna ay isku dayayaan inay alaabahooda ay goobtaasi kala baxaan si ay ugu badbaadaan waxyeelada burburinta. Hore dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana u sheegtay ama u dalbatay in dhulkaasi uu yahay dhul dan guud, loona baahan yahay inay dowladda Federaalka Soomaaliya ay isticmaasho iyadoo mararkaasi loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed. Arrimahan la xiriira burburinta ayaan inta badan dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku tilmaamtay in guud ahaanba loo baahan yahay dhulka ay dowladda Federaalka Soomaaliya hore u lahayd. Hore ayay ahayd markii soo kaleeto xarunta dabdamiska ee ku taalla magaalada Muqdisho, sidaas oo kaleeto loo burburiyay iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku tilmaamtay in loo baahan yahay. Arrimahan la xiriira dhul burburinta ayaan dadka shacabka inta badan aad uga soo horjeesteen, iyagoona ku tilmaamay in markaasi waqtigan aanay ahayn waqtigii loo baahnay. Wixii warbixin ay kasoo kordhaqaybeena dambe warkay Bishaar, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 204 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.